بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مانتا شعبك صوماليات مركور لوذاقينا ور مرقله يو تحسيك وصابسن موادنين صوماليات وكو غيريو دي شل دينا بدعة وكادعي بدوين تعينديا مالو دو جزيرة دها مدغسكار. سيدا عين نقصو ورقلي سي وزارة داري ماها دي بدا جمهورية دا جزيرة دا مدغسكر لابد دون يوت او سيدي داد إلا ايو تدباطان اح ايا وحا داد كي سارنا انتو دا بدن سو بدباري كالو ميساتو اولا شي دالكا سي مدغسكر وحا دومها سي اما بدادكا سي لغه لي ميشا ليرادو ندوسي إيرانجا وح قبل جزيرة أح أو كم ده جزيرة ده أو ككوبين هاي دالكاسي مدغسكر. سيدا أي وزارة عريمها دي بدأ مدغسكر نقول جلسي دالكاسو حيا هاي المواطنين الصوماليات تضباطا أي جاريين وحدين تي لبا أي لباطا لبا دون يود أي سارناين دون كم ده وحا سارنا صدون إيو سيديت قف بنا وحا سارنا لبا أي صدون قف دالك كودين تترادو ده وحال حقيقيين أيهين لبا أي لباطا انت la soo badbaadiyeen waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dawladda Madagascar. Marka ugu horeysa waxaan taxsi u dareenaa shacabka Soomaaliyeed ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaas ay ku waxyeeloobay. Talaabooyinka xigana waxa weeyaan in dawladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameeyayso mas'uuliyiinta dalkaas Madagascar si ay faahfaahin uga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladu ay u eegtahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Talaabooyinka kale dawladdu qaadayso waxaa ka mid ah halkaasi loo diro mas'uuliyiin tagi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda iyo ilba in la soo xaqiijiyo halka ay markii hore doomahaasi kasoo sharacdeen wararka ay nala soo wadaagayaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Madagascar. Waxay sheegayaan in dadkaasi qaarkood aan weli la hubin in ay Soomaaliyeen in kale, marka taasina waxay noo caddaan doontaa marka mas'uuliyiinta ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dawladdu halkaasi u dirto si ay markaasi inooga keenaan wararka ay wararka xaqiiqda ah marka halkaasi ka jira. Talaabooyin kale dawladdu ay qaadayso waxaa ka mid noqon doona in laga shaqeeyo sidii dadkaasi dalka dib loogu soo celin lahaa oo badqabkooda marka hore ay noqoto talaabada ugu horeysa dawladdu ay diiradda saarayso, kadibna dalka dib loogu soo celiyo marka lasoo dhammaystiro dhammaanba howlaha aslaynahay way u harsan yihiin ama tartiibaadka dawliga ah ee saamaxaya in dalkaasi dadkaasi dalka dib loogu soo celiyo. Maadaama dhacdadan ay u egtahay arrin fal dembiyeed ah oo dadka tahriibiya sida sharci darrada dadka u dhoofiya laga yaabo inay ku lug leeyihiinna, waxaa barbar socon doontaa howshaani samata bixinta iyo gargaari dadkaasi waxyeeloobay in baaritaan la sameeyo si loo ogaado bal sida ay howlahani iyo falalkani ku bilowdeen ciddii ku lug lahayd. Marka leetan waxay fariin u tahay dhibaatooyinka lagu qabo socdaalada sharci darrada ah ee inta badan keena in dadka ay naftooda halkaasi ku waayaan, oo aan mar kale shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyaradaba ugu baaqayno in ay naftooda markaasi ka badbaadiyaan dhibaatooyinka noocaasi ah ee ka horseedi kara in halkaasi ay naftooda ku waayaan. Dawladdu dadaalo badan ayay sameynaysaa oo ku saabsan sidaan sheegay dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa. Hay-adaha caalamiga ah sida IOM iyo hay-ado kale ayaa dawladdu xiriir la sameysay. Xiriiradaasina waxaan uga gol leenahay in dadkaasi degdeg wax loogu qabto, dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiinna laga warhayo si markaasi degdeg waddankooda dib loogu soo celiyo. Mar labaad waxaan mar kale ugu baaqaynaa shacabka in ay aad isaga ilaaliyaan isla markaana ay ka digtoonaadaan safaradani ama socdaaladani sharci darrada ah ee dadka ka ganacsada tahriibinta dadka ay dadka naftooda ku halis gelinayaan. Dhab ahaantii waa arrin aad looga xumaado in safaro noocaasa ay weli jiraan iyadoo dadku ay maqlayaan dhibaatooyinka iyo wax ay la kulmayaan. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo lagu jiro xaaladahaasi oo dadku ay ogsoon yihiin in dhibaatadaasi jiraan, haddana ay weli jiraan dad u bareeray iyo dad weliba ku dhiiran in ay dadka faralkaasi khatarta ah ay mar kale u horseedaan. Aad baan arrintaasi runtii uga xunnahay. Dawladduna waxbay ka qabanaysaa 48 qof
لسوق قدبي إن أي بدبارين دولدو مجعدو أي عندك هايسا وحنا دولدو فدرال كأي بلن قاديسا إن أي مرول با وحي سوكر لا كسابسن هريمو هادت كاسي لبعتا دا سوفو تسارتي كسابسن للو ذاك دونا شعبك إيهيل كإنتبه هادي هذا ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.